maamulka ku meelgaarka ee SSC Qaatuma ayaa waxa uu dalab cusub u diray dawladda federaalka Soomaaliya. Dalabkan si gaar ah waxa uu socdaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka ku meelgaarka SSC Qaatuma ayaa dawladda federaalka Soomaaliya madaxdooda waxaa loogu baaqay in laga qayb geliyo shirka madasha wada tashiga qaran kaas oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ku nool gobollada SSC Qaatuma ay leeyihiin xaquuq iyo sidoo kale matalaad, isla markaana ay xaq u leeyihiin in laga qayb geliyo shirka madasha wada tashiga qarankaasi oo inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya uga socda magaalada Muqdisho marka laga reebo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane. War-saxaafadeedka ayaa si gaara fariin loogu diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, waxaana loogu baaqay in shirkan inta uu dhammaan isla markaana go'aanada ka soo baxa qayb laga siiyo SSC Qaatuma si ay qayb u yeeshaan matalaadda dadka ku nool deegaanada SSC Qaatuma, waxayna si darar ku tilmaameen go'aanka looga tegay maamulka ku meelgaarka SSC Qaatuma oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan aqoonsatay. Sidaas darteedna waxay ku baaqeen laga qayb geliyo madasha wada tashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho, go'aanada doorashooyinka, arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab iyo wax kastoo looga hadlay shirka wada tashiga qaran ayay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay wax ka ogaadaan maadaama SSC Qaatuma ay ku nool yihiin shacab fara badan oo Soomaaliyeed. Sidaas darteedna dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in madaxda SSC Qaatuma ugu horeeyo madaxweyne ama hogaamiyaha SSC Qaatuma laga qayb galiyo shirka madasha wada tashiga qaran oo magaalada Muqdisho ay caasimadda Soomaaliya ka socdo. Ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirka wada tashiga qaran kaasi oo looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha la xiriira xuduudaha oo ilaa iyo hadda qodobada qaar la isku mari lahaa sida ay sheegeen ila ku dhow shirkan ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayaa ama waxaa ka maqan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane oo ah madaxweynaha keliya ee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ee ka maqan, waxaana madaxweyne Dane uu sheegay isagoo aan la xalin khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda goboleedka Puntland inuusan ka qaybgeli doonin shirka ka socda magaalada Muqdisho ee looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Haddaba war-saxaafeedka waxaa ugu dambeyn loogu baaqay dowladda iyo madaxdaba in ilgaara lagu eego shacabka ku nool SSC Qaatuma oo sheegay shacab in dhibaatooyin fara badan la kulmay, isla markaana matalaad rasmi ay u baahan yihiin. Go'aanada dalka go'aanka loogu gaaray ayay sheegeen inay muhiim u tahay SSC Qaatuma inay qayb ka noqdaan, isla markaana madaxdooda ay goobjoog ka noqdaan si loo xaliyo ama si ay u ogaadaan halka waxyaabaha lagu heshiiyey iyo qodobada iyo mutiyeedka arrimaha dalka Soomaaliya wax looga qabanaya ee kasoo baxaya shirka madasha wada tashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Haddaba wixii warar ee kusoo kordho halkan ayaad ka daawadoontaan. Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka, sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.